ilaa mahad iskale maanta waxaanu joognaa isbartiibadii magaalada Boosaasood sad arkeesaan maanta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dalyarada sportska waxay soo bandhigaysaa barnaamijkii intan xilkan waan hayay mas-uulka ahaa gobolka bari dhalinyarada kulli doorkan waa door muhiim ah runtii dhalinyaradu waa rabaa inaan ku wacyigelino koobka maanta ka bilaabno koobkii sharaabada heer gobol timankii magaalada Boosaasood oo maanta aan ku baasi doono maanta waa bisha saddexaad 11-kii 2016 waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa yacnii shirkadda solo oo barnaamijkan qayb lii wax ka qaadatay garoonkaad arkaysaan quruxda badan wanaagsan saas arkaysaan quruxda ka degma ahaan aad iyo aad baa soo dhaweynaynaa waxay noo tahay farxad gaar ah waxay noo tahay in dhalinyaradu isdhex galaan kubadda la ciyaaro time la helo wax weyn bay u tahay degmada horena waa oban la qaadnay inaan la shaqayno waxaan rajaynaynaa haddana inaanu qayb ka noqono had iyo jeerna aanu diyaar u ahaano inaanu garab taagnaano sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inay jiraan tiimkii dowladda hoose iyo taliska booliska haddana ay ciyaarayaan taliska booliska iyo amiin artist taasuna ay taracay waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo mudane yaasiin muuse boqor oo runtii muwaadin reer boosaaso ah oo aad iyo aad u geliya hantidiisa inuu ugu shaqeeyo